waxaan ugu faraxsanahay in shacabka deegaanka Soomaaliyeed maanta uu taagan yahay marxalad ururo kala duwan oo kala afkaara ay isugu iman karaan si nabadgelyo ah cid walba cidda kale xadadeeda ay u iman karto waxa kale oo muuqda halkan ururo kale oo aan ahayn ururka xabadda qabsanaya maanta oo jooga halkan iyaguna marka runtii waa arrin aad u wanaagsan oo in la bogaadiyo mudan munaasabada 36aad ONLF waxaan u arkaa inay tahay munaasabad ay tahay maanta inaan dib isu weydiino taariikhdii dheereed ee halgamadii shacabkeena oo ka badnaa 36 sano oo laga yaabo ilaa 100 sano inay gaarayaan munaasabad aan u baahanahay inaan eegno maxaa inoo hagaagay maxaa inaga khaldamay maxaa keenay in guuldarrooyin meelaha qaarkood naga soo gaaraan oo ilaa maanta tabashooyinkii iyo wixii aan rabnay ay sidii u sii yihiin fursad inaan isku weydiino u baahan inay yihiin baan qabaa dabaaldegka sakow waxay tahay fursad u baahan xisaabtan iyo in dib loo eego taariikhda dheer ee deegaankeena shacabka deegaankeena uu soo halgamayay maxaa ilaa iyo maanta keenay in weli aan nahay dad xuquuq raadinaya sababtoo haddii aan guulaysan lahayn oo wixii aan rabnay aan ku guulaysan lahayn boqolkaas sano ee halkan ku jirnay maanta fursad sidoo kale oo sanad guuro weli barankeedu aan aaminsanahay wixii aan rabnay maynaan helin maynaan joognayna waxaynu joogi lahayn maalin ka duwan maalinkan marka waxaan qabaa inay habboon tahay in si wanaagsan oo niyad furan la isu weydiiyo maxaa inaga khaldamay maxaa inoo hagaagay si jihada aan qaadayno hadda kadibna ay u noqoto mid aan kaga leexano wixii khaldanaa isla markaana aan ku sii xoojino wixii saxsanaa marka taariikhda halgan ummadda Soomaaliyeed ee boqolka sano iyo in ka badan soo socotay waxay ahayd mid shacabkan uu ku reebay inuu aayihiisa kaga tashado waxay ahayd mid shacabkan uu ku reebay inuu xor ku ahaado waxay ahayd mid shacabkan uu ku reebay in dalkiisii aan lagu xansuuqin inuu marti cidna ugu noqon deegaankiisa inuu cabsi ugu noolaan inuu ka qixin ujeedada ugu weyn halganku kaas oo ahaa marka laga tago in faa'iidadii dhaqaalo iyo khayraadkii isticmaalkiisina uu isna ka faa'iideysto waxa muuqata in himilooyinkaas oo dhan badankoodu ayna weli dhammaystirnayn marka waxaan aaminsanahay in iyadoo habboon tahay in loo dabaaldego wixii hagaagay iyo dhiigii faraha badnaa ee u daatay ummadan iyo in la sharfo shuhadadii u soo halgantay oo ay ka mid yihiin shuhadadii ONLF in haddana ay habboon tahay in la isweydiiyo sidaynu uga faa'iideysanaa xilliga hadda aan taaganahay maxaa muhiim u ah shacab ahaan in la isweydiiyo in habboon tahay baan aaminsanahay marka halganka ummadda Soomaaliyeed waxa la keenay taniyo Nasrullah ilaa iyo WSLF ilaa iyo ONLF ilaa iyo kuwii ka horeeyay iyo dadaaladii kale barba socday kuwa hadda aan sheegay oo iyaguna jiray oo la socono sababta keentay in shacabkeenu uu halkii la rabo gaari waayo waxa ugu weyn tafaraaruq iyo iyaga oo dhexdooda isku mashquulsan xaqiiqo ahaan marka laga hadlo sidaa daraadeed cid isku mashquulsan oo iyadu isariyanaysa oo iyadu isdilaysana way adag tahay inay ka mid dhaliso halgan ay wado sida daraadeed waxa muhiim ah in cashir ka barano wixii shalay jiray waxa muhiim ah in aad ogaataan inay suurtagal ahayn intaas oo khalqiga gurigan fadhida dhammaantood inay isku si u arkaan mawduuc walba laga hadlo in la tixgeliyo kala duwanaanshaha fikirka